baan nagu ciyaarnaa nifi qow de shan giimbe wada ciyaarayna shanta giimbe de iskarbaashina ilaadeer ka waran no barbarayn haddaad tuntala dee ragannimo haddaad ku tumana dee ragannimo yes okay dalka guushiis waa deni war ii sheer garay ilmaadeereyaal waa ninkii sarbabay de hargeysu ka degayba waan dheere ilaahay wallahi waan naqay inaadeer inta keliya la rabay de sarmaboyn arrintaas inaadeer wallaahi billaahi talahaysaan ugu helay lagama sheekeeya inaadeer sarmaboy haduu argeysa ka degay de inaadeer maxaa lagu sameeya sharmaboy cid macahaya inaadeer ninkaas wuu iska yeeshay inaadeer waa la jintay ninkaas inaadeer de wallaahi tijirina arrintaa in laegsitay inaadeer da ninkaa wataa ma cidna macaaya nin maxaa lagu cunaya maxay reergeysa ku cunaya ninkaas cidna ma macaaya heesaa cidna ku macaaya inaadeer heesaa cidna ku macaaya lakin ninkaas waa nin dowlad kuma caayo qabiil kuma caayo cid wax ma yeelo dadbuiska amaana marba mid madaxweyneyaashaasna mid amaana maxaa lagu cunaya der ilaahay baa inaadeer ninkaa isaga jeclay inaadeer qof der ilaahay baa isaga jeclay sharmaboy inaadeer waa wataa wallahi waa ina yar saaxib waddankiisa jooga dee saaxib xilinyalo saaxib baarqaba dee wallah ilaa qofka libtiisa waa la sheegaa moogta kowdhe dhallinyaro ah dhulkiisa aaminsan saaxib dee xiliyihiisa saaxib ku horu maraynayo war sharmaboy legend bay tahay halkana kaa salaabay wallahi sharmaboy ma sharmaboy sharmaboy de horta waa nin soo maray saaxib dee nolol adag maad argeysa noloshaan soo maray waa lay jabjab nin raggii waa kii soo mara jab isagoola maarata horta heesiis maxaad ka qabataa maba qabta aniga heesiis dalka duguushiis waa dani umaan ka qabta intaasaan ka qabta miyaad argisagoole miyaad argisagoole halkaan jooga hargeysa miyaaljigaaljigaaljiga iga faaiday jaljiwuxuu yihi ma taqaanaa habeen miya maalin miya meeshaan jooga hargeysa miya dadku hay miya kaalay soomaali hal miya ku dhufa wax kale waddadaan soo maray waa lay jabjab mastrogboy aniyo giftigii wakaayo mastrogboy inaadeer ku jiid wax inaadeer inaadeer qodha hogaamiyim ruwaaxa halaajiya miyaa ninkaas waan wakaa ninkita ku tur wax inaadeer ahay baan ku aragnahay ciyaarta wax noogu dhufo waa labalaab waxaa dirtaaba inaadeer master baba master og gonboy wala waa wiil hog allah inaadeer ku celi weli maad gobuxin shanti kune alla shanti kun buuxu inaadeer inaadeer de maxaa kugu dhacay laa ilaaha saddex kun baad maraysaa magaca ilaahay waad khasaaroobaysa arhaqa war ninkani ma khasaaray ninkani waa laandheeradhaniyo waad khasaaroobaysa niyo war wallahi wuusan u khasaarayna wallahi waa wiil hog horey buu igu ciyaari jiray ninkani wadadaan soo maray waa lyk jabjab inaadeer buuxi de shanta kun masterog booyo riyaal sheer taabto qodhii xaradi wadadaan soo maray waa lyk jabjab nin ragii waa kii soo mara jab aryaale ilmaadare dhifiqii maxaa war waxaana haysta dhifiq jacaylkiisii hore dhifiq islaantiisii dhifiq tuimika qabo wallahi xalay baan arkay dhifiq tuimika qabo hooyadii adigu maa mid isku qoratay hooyadii alla saddex daqiiqaa ka aday matrogi boyo inaadeer khasaarowdaan khasaarowdaan.